isbitaalkan oo lagu dhisay isku tashi u dhexeeya maamulka iyo shacabka degmada Ceelguula oo kaashanaya qurbo joogta ka soo jeeda degmada Ceelguula ayaa waxaa maanta xarig ka jiray wasiirka wasaaradda caafimaadka durug goboleedka Galmudug ay wehelinayaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan durug goboleedka Galmudug maamulka gobolka mudug kan degmada Ceelguula agaasimayaasha iyo isku duwayaasha wasaaradaha caafimaadka waxbarashada warfaafinta aqoon-yahanno iyo dhakhaatiir u dhalatay degmada Ceelguula ee gobolka mudug ayaa si rasmi ah lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka durug goboleedka Galmudug kadib xaflad ballaaran oo ka dhacday gudaha isbitaalka weyn ee degmada Ceelguula. Isbitaalkan oo soo maray heerar kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn sharaxaad guud ka bixiyey Dr. Mahdi Maxamuud Sahal iyo guddoomiyaha degmada Ceelguula ee gobolka mudug Cali Baashi Aadan Macalin. Ceelguula liba uma dhimana maanta, wax liba uma dhimana lama arko inay ka faa'iidaystaan waxa Ilaahay uu siiyana aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Maadaama uu joogo wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanadii matalahayay, agaasimayaashii guud, agaasimiye waaxyadyadii, wax idin maqan lama arko. Maanta waxba ha la harinana Ceelguula daatii baahidiina sheeg. Meesha ku sheegi lahayd meesha ugu fiican weeye. Mudane wasiir iyo madaxda kale ee guddoomiyaha soo dhawaada, meeshaana waa Ceelguula. Waxaa laga dhisay isbitaal ay dhisteen dadka reer Ceelguulaad oo isku tashi lagu dhisay oo aad iyo aad u baaxad weyn. Muddo badan la soo dhisayay oo laba sano miyaan oo saddex sano uu soo socday, sanad ka horna uu dhammaaday dhismadiisu. Intaasna waxaa yarnaa baahida isleenahay maanta fursadeedii la helay oo madaxdeedii timid. Isbitaalka waa 24 qol oo isaga jira jiifkii, qaybihii dhakhaatiirta, qaybihii umulisada, qaybihii jiifka ragga, qaybta caruurta, dhammaanteed uu u dhan yahay. Waxa u dhimanaa gacantii dawladda iyo xarigan laga jaro, gacantii dawladda iyo in xariga laga jaro, dawladdu ay gacanta ku qabato, wasaaraddu waxa aan qabanayna ay nagula xisaabtanto. Waan hadda mar bil laga joogo dhowr maalin ka shaqaynayay, taas waxaan tusinayay in dhakhaatiirta kale gobolka iyo dadka meesha deganba aan tusinay in aan shaqaysan karno, waxaanu qabsan karno anagu aan maaragtay bulshadeennana horyaal u nahay. Waxaan marka soo jeedinaynaa maanta isbitaalkan maadaama la isugu yimid in haddii Ilaahay idmo maaragtay maanta aan loo kala harin, haddii Ilaahay idmo waxaan ka shaqayn doonaa in dhakhaatiir aan meeshan ku soo qorno tabarucaad ah, haddii loo waayo maaragtay qorshe loo waayo, haddii qorshe loo helo isbitaalkana waa ka sii fiican tahay. Ana waxaan danayaa in deegaanadu isbitaaladoodu shaqeeyaan, deegaano horena waa ka soo shaqeynay. Sidaas darteed haddii Ilaahay idmo wasiirka waxaan leeyahay maanta hawl maadaama nala joogtid wax fiican ka iraahda, wax fiicanna nooga taga haddii Ilaahay idmo waan ka rajaynaynaa. Aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Dhanka kalena waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka mudug Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diriis Xal xildhibaan Maxamed Carabi ayagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin maanta isbitaalka weyn la wareegto wasaaradda caafimaadka durug goboleedka Galmudug. Ceelguula oo ay laba ka tahay saddex iglo, oo ay saddex ka tahay Galinsoor, oo ay afar ka tahay Ceeldibir, intuba waxay go'aansadeen inay isku tashi sameeyaan, laakiin doorkii dhimanaa muxuu yahay? Markaa isku tashiga samayno, wasaarad walba markii aan ayadu wax ay noo qaban lahayd annagu aan qabanno, waxaan rabnaa inay nagala wareegto ayadu. Anaga maanta waxaan halkaa u fadhinaa wasiir, isbitaalka baaxaddaas leh ee ay ku baxday milyanka dollars inaad nagala wareegto. Guud buu halkaa u yaallaa. Hadduu xirmana ayuu ka xirmay, hadduu furmana ayuu ka furmay. Waa waajibaadkiina saarnaa annagu waa ka soo baxnay. Kiini baa dhiman. Wasaarad walba waxay ayada dhista, ayada qalabaysa. Laakiin markaan aragnay in dowladdii ay dowlad cudurna tahay, waxaan go'aansanay in magaalo walba ayadu ay tallaabada hore qaado, kadibna ay dowladdu ku wareejino. Isbitaalkan waa waqaf, ma aha isbitaal Ceelguula kaliya leeda, maaha maaha isbitaal shaqsiliya, maaha inaan nagala wareegtid baarno. Maanta marka xarig ka jirtay furuhiisaas ay u dhiibeynaa. Waraali ma yatiin?
ama jeebka gashada ama ha furo wasiirka marti ka saarayna runtii wasaarada badan baa socda waxaanna sida wasaarada caafimaadka runtii labada wasaarado gobolka mid runtii aad uga shaqeeya waa wasaarada waxbarashada wasaarada caafimaadka wasaarada waxbarashadu waa ogtihiin hoolkan iyo iskuuladan quruxda badan leh xilligan joogana waa dhistay haddana axmed nuur iyo tiimkiisa uga mahadcelinayna agaasimaha guudmaan oo socda sidaasoo kale waxaan rabeeyey wasaaradda caafimaadku meelo badan baa saas uga mahadcelinaya ka gobol ahaan oo ay gacanta ku hayso hadday mobile team noqoto iyo hadday wax walba noqoto laakiin maanta waxaan rabnaa iskuulka isbitaalka ay nagala wareegtiin kadib kan saddex ilan ku wareejinaa midka galinsoorman ku wareejinaa intaasoo dhan waxaan rabnaa dowladdu inay fangarayso hay-adaa jooga hay-ad walba inaad tiraahid laakiin hay-ada aan ka dirsanayo baa jira haddaan gobolka nahay hay-adaan waxba qaban baa jiro iska ah MCH maaw kan waa isbitaal weyn oo qaliin leh waxaan rabnaa hay-ad ballaaran baa rabnaa hay-ad wax qabanaysaan rabnaa mudane wasiir ku soo dhawow maanta u nimid si la shaabay isbitaalka in la xag rajaro wasiirka saaxiibkay waxaan lahaa wasiir dadkan waa dadka hadda kaaga sheekeynay horumarkaas horta leh sameeyay waa u jeeday ilmahoodii min muqdisho min kaalkacyo inay horumarka sameeyeen waxaan kaa codsadaynaa maanta inay noqoto xilguula isbitaalka isbitaaladii aad gacanta ku haysay kuwa ugu horumarsan inaad gelisid baa maanta kaa codsadaynaa insha allahu tacaala ka xilliwaan ahaan iyo kaagaasimayaal iyo gudoomiye gobolna waa ku garabsaagana waa kaala shaqaydaynaa wasiir nagu hoggaami maanta maadaama in badan ay isku tashadeen waa ina maanta aan noqotaa wasiirkii koowaad oo qaata reecel guula dhagahooda waxba maqleen laakiin wax ma soo gaarin maanta waxaan rabnaa insha allahu tacaala inay kugu farxaan oo aan kaala shaqayna insha allahu tacaala waxaan rabaa hal kelmo inaan reecel guula gadaal ugu laabto reecel guula waaridka waxaa laga rabaa raggiina waxbarteen ilmihiina waxbarteen inaad tiraa magaalada gadaal ugu soo laabto oo magaalada horumarkeeda insha allahu tacaala hadda waxba ka bilaabana qayb casri ka qaata magaaladan waxaan runaa bishaan bisheeda kale dhismaheeda iyo dabaqyadeeda hadda waxaa loo soo wadaa degmo in laga dhigo marka waxaan rabnaa quruxdeeda iyo sharafkeeda in insha allahu bilaha soo socdaan u nimaano isaan kasii qurux badan oo kasii horumarsan cabdulqaadir jaamac cali qalab xoor oo ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka galmudug ayaa u mahad celiyay dadkii ka qayb qaatay ismaha isbitaalkan wax badan bay qabsadeen si aad la socoto gobolka galmudug waxbarashada markii la yiraahdo xilguula waa magaalada koowaad dhalinyarada xilguulaad 85% jaamacad bay ka baxeen intaana waxaa suurta geliyay dadka deegaanka ajir ixsanaad Allah ka siiyo haddii aysan lahayn waalid fiican iyo dad fiican waxbarashada gobolka ama magaaladan saas ma noqoteen waa dhaylo way jiraan runtii oo waxbarashadii dadkii wax bartay gobolka degmada kuma soo laabtaan oo markay ka tagaan dib uguma soo laabtaan waxa yiraahdaan waa ka shaqo tagaan laakiin ugu yaraan way dadaalaan iskuulada ayagaa dhistay isbitaaladana ayagaa dhistay waliba isbitaalku hal mid ma ahan mid kasii horeeyo yar baa jiray iskuulka kan ma ahan mid kala jiray asna jira oo deegaankan dadkan ay dhisteen wasiir maanta kaalinta ee wasaaradda aad wasiirka ka tahay laga baahan yahay waa taariikh qormaysa waxaana weeye inaad isbitaalka la wareegtid haddii ahaan lahayd dhaqaatiirtii iyo haddii ahaan lahayd daawadiiba maanta inaad la wareegtid ayay reecel guulaad ka codsanayaan waana taariikh qormaysa hiilna waa galan dadkaani dad hiil gala weeye wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug doctor abdulwali abdullahi jaamac ayaa sheegay in ay si rasmi ah ula wareegeen isbitaalkan furihiisa isagoo uga mahadceliyey maamulka iyo shacabka degmada ceel guula sida ay uga shaqeeyeen horumarkan weyn ee xilligan laga dareemayo degmada ceel guula marka xigta waxaan sidoo kale idinkaga mahadcelinaynaa isxilqaanka idinka muuqda sida aad isku xilqaanteen oo initiative-ka sameeyeen aad isbitaalo waaweyn iyo iskuulo waaweyn aad degmadiina si isxilqaan ah oo idinku aad u istaagteen oo xoolihiina aad u gadeen aad ugu dhisteen waxyaalaha ceel guula ka muuqda waa wixii aan ku soo arkay baxdo baxdaya ceel guula waxaan ku amaanayaa
meesha meelaha kale ee deegaanka kale galmudug aan arkay u tartamaan qoryaha dhishiikaha iyo suuq cid maleeda u tartamaan inaad mudug ay ku tartamayso iskuul ma dhisanay de ma noo dhisan yahay isbitaalkii MCHkii ma dhisan yahay bulshadaas waxa ka muuqata bulsho nabad iyo horumar ka shaqeynaysa waxaan rajaynayaa shacabka kale iyo deegaanka kale ee galmudug baynaa kaga daydaan sidaad uga shaqeynaysiin nabadda iyo horumarka dhalaankiina iyo mustaqbalkiinaba intaas kadib maanta wuxuu safarka nagu daaran yahay inaan la wareegno isbitaalka guud ee degmada Ceelguula mar hadii idinku aad isbitaalkii dhisteen mas'uuliyadda wasaaradda ahayd ama ha noqoto dowlad goboleedka Galmudug ama ha noqoto mid federaal in ayagu isbitaalkeedii dhisaan laakiin markaad wax badan sugteen baad idinku isku xilqaanteen isbitaalkii waad dhisteen waad dhameystirteen haddana maanta waxaad halkan u joogtaan inaad wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ku wareejisaan waa idinkala wareegnay waa idinkaga mahadcelinaynaa Furiisina waa kaasa furiis waa la wareegay hal cusub baan ku darayaa la wareegida furahan deegaano badan baan soo maray intaan hadda Galmudug joog ka soo shaqeeyay furayaal badan baa leegu wareejiyay degmooyinka waa kala duwanaayeen degmooyin furihii way gacanta ay galiyeen waana igu aamineen waxay yiraahdeen wal waxa ka keentaan aragnay dhanaadii wasaaradaadu halkaas ay banaanka iga mareen weerarada iyo dacayadaha meelaha laga sameeynaayna way ga difaaceen maamulka degmadu waxa tusaale fiican u ahaa degmada Cadaado degmooyinka qaar koodna isbitaalka furiisa ay dhiibeen gadaalna way la qabsadeen markaan dabcan aan saan uga shaqeeyo maysan maahan saan ka yeel markaan kan u dhaqaaqnaa maysan ka yeel waa hore waa uga dhaqaaqi weynay caqabado badan ba naga qabsaday marka waxa ay ka codsanayna isbitaalkaas aad nagu wareejiseen sida aan isleenahay oo ugu qurxoon ee aan isbitaalkaas uga shaqeysiin karno hal maalin maartay qof kumana dhasho kumana ordo sida ugu haboon ee uga shaqaan uga shaqeysiin karaan uga shaqeysiin aad doonayd isbitaalkaas in la ku garab istaago la kugu heeliyo waad dareemi kartaan dhaqaale xumada adduunka ka jirta cudurka COVID-19 ka saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha adduunkii dhan baa dhutinaya dhaqaale laan u dhutinaya laakiin wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug waxay isku xilqaantay meel walba iyo meel walba ha u gashay in sidii isbitaaladii iyo xarumihii MCH-dii iyo wasaaradii sidii dib loogu dhisi lahaa marka shaqadii waa noo fududeysan isbitaalkii waa noo dhisteen sanadkan 2022 waxaa la yiraahdaa sanadkii mudug wasaaradda caafimaadka dawladda wasaaradda caafimaadku waxay ka shaqeyn doontaa isbitaalada iyo xarumaha caafimaad ee ka jira gobolka mudug oo dhan ama hoobiyaha ku yaalaan ama gaalkacyaha ku yaalaan waxaan booqan doonaa hadduu Alle idmo idinka isbitaalkii weynaa gaalkacyaha idinka hormarinay idinka idinku soo xijinay Kilinsoor baan tagi doonaa hadduu Alle idmo saddex iglana waa si tagi doonaa mari doonaa safarkana wuxuu ku soo dhamaan doonaa hoobiyaha hadduu Alle idmo laba halkii sano iyo barkii aan joognay qeyladaantanada habeenka maanaan seexan inaan deegaankan baahidiisa aan kor uga hadalno Maxamed Cabdullaahi Sidi warbaahinta dalsan gaalkacyo